بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وعد شكر هيبة كلاس وحان ماان تهل كان كدوبة إياه قبي إلا هيبة دي دون أو دبا سعودة لابا قبي أو يكالترية نقاي علي خليف وقبي يقبرارو إيا خليف أرحير أو ترية قبي قباق لابا قبي أو كودة هلا يقضيض آدو فوق أو صليق جيد إياه يسوه مال نمو يومود ودا شرتاون أيا أنا وحان كدر سنة قبي إلا هيبة دي دون مركو حبي أنا إذن كهور دعين بادي دون أيام بالله إياه ماان سيدة بألي إذا أبريبة بيت كمان وراني دروفان ايغا بيرشي ايه بوغا ايغو يالي باهيدين ندين واي او بيرد دينا عي بسم الله ايه قدن وحبا بيرك ايه غالي سياد باقو بحسو معناه لايسكو وضا بوغين وحلوغو بحرميوه كل كهد قبي بالله بيسو ماه ماهو آنسي بدنين او براد غالي بين او رضي يان روني كل لبا بوس كبحينين بيه سعودان وحي كعشان قار بلغي يالي بدوغان رقمالا هين واروح بهدلان اونا ريكستان برتي اسلكتا lagu bireeyay arti bartaasan ku jiray gabayga baarkiisa aan bilaabo heeday xaqaan abid bayan shaahay aan bilaabo heeday xaqaan abid bayan shaahay nigeeyo bukaanimo haduu ruux bariyo jeefo oo u bastiyay hadana baadna ma honeynin oo be oo wiil bisma ruugayo oo muruga beer qaaday oo booqashiyo uusan helin gacal baxnaanayo oo baatari hashi u lahaa cadu ka boobayo oo bilcaamihiisa kufsigu yahay badbaadkoodu oo baabuur la marin maatidiyo badanka reerkiisa oo boqoradiisa xabsiga lagu buraynaayo oo nolol barwaaqo ah maraba arag bidhaanteeda isagoo bus iyo boor laho badanku dhigaayo haduu soo boqolo isdhaho haduu soo boqolo isdhahay beegsa ehelkaaga barti qaranka goortu tagiyo bilanti Soomaali ninku biday xigaalnimo haduu beec ku gadanayo murug beertay oo baal madow baan ku qoreynaayay baroorta iska tira khayrki uu soo budlinayay baroorta iska tira khayrki uu soo budlinayay baddu male macaan bay murtihi baab ku tabisaaye buntu qiisa wiil qaatay oo sharafta baaraya gunimana ka baydho xurriyad beegsan waligiiba u bariyay geeri xanuun baahin nololeede beerki walaalkii nin cunay barqab noqon waayay beerki walaalkii nin cunay barqab noqon waayay baqti looman liqo baahidiyo balan bal qaarkiisa baawar iyo hadii aad lahayn booro dhinacaaya gumnimada yaan baayacmin baal la joogabe in la bixiyo maandeeq barkeed boodka maan dhigana in la bixiyo maandeeq barkeed boodka maan dhigana basar xume tumaalihi birtiis bala ka sheegsheegi baaqi iyo xogti la isfare miidiyo baashay buugan ku daabacay ilma qoysi badankii hayeshe baraar hooyadii loo ka bixin waaye baayay intaan hayno baayay intaan hayno ee beent soconayso burcadiyo siyaasigan intuu baladka noo joogo inta ay qabyaaladii burtahay beela kala qaada oo aan bisayl jirin bulshooy baratan dheeraada baraarii midow aan helaa waa barkumataale baadidoon galoo geylamaay qaranka bayhoofiya baadidoon galoo geylamaay qaranka bayhoofiya baylaha tiree walaal haykalow baariba tahay maxamed haykal baylaha tiree walaal haykalow baariba tahay adigaan buruud kugu ogaa maansabilideed adigaan bareer kugu aqaan aragti baac dheere adigaan bareer kugu aqaan aragti baac dheere doofaar haduu beer galo maalmo badan daaqabalka iyo sabuulkaba intuba waa bashkaxiyaaye quwaaxu baduugiyo intuu bayda sii mariyey barmartayo ilaa dheeladii way isbedelaysaaye bulshadii tabtaasay tahee gabay ku soo baano bulshadii tabtaasay tahee gabay ku soo baano